taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee waddaniga degmada yagoor iyo sanakaas ayaa soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee waddani, iyagoona socod dheer ku maray saraayada magaalooyinkaasi, iyagoona ku dhawaaqay erayo ay ku taageerayaan xisbigaasi. Intaasi kadib, ururka himilo ayaa munaasabad ku qabtay degmada yagoori, waxaana halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga waddani iyo mas-uuliyiin kale. Dhammaan islaan, gabadhexe, mid weyn, mid yar, urur dhallinyaro, kuwa haweena, waxaanu nahay xisbiga waddani. Yaan loo firin waddani in cid kale ka maqan tahay degmada yagoori. Waad arkaysaan indhihiina idin macalina degmada yagoori dadkii joogay mid weyn iyo mid yar, maanta waad arkaysaan dadku indhihiisu wax ku arkayaa. Been lama alaakoodsho, caruura meela lagama keeno, waa kuwaa dadka yagi. Ururka haweenka ee degmada yagoori, waxaan ka codsanayaa fadlan, waxaan ka codsanayaa waynu muuqannay, eeyaynan gaabin. Waxaan aaminsanahay xisbiga waddani in uu dhinac kasta, horumar kasta oo deegaankeenan u baahan yahay, mid dhaqaale, mid waxbarasho, mid caafimaad, iyo mid deegaan, iyo mid horumarinta deegaanka baadiyahaba, inay diyaar inoola yihiin. Saad ogtiin, xusbiga kulmiye shaqaalihii dowladda wuxuu ugu hanjabayaa haddaadan dad ii keenin shaqadan kaa riya aareedibuleeya haddaydan loo codayn oo kaambeynka gelin magaalada waad ka guuraysaa joogi maysaan. Waa kalsooni darro haysata. Waxaan leeyahay inagu waan isku filannahay, dad baynu nahay tashaday, halkaa ka wada hayaan idin leenahay. Waxba lagama qaban maalin dhaweyd. Waxaa la sawiraya maxaa waxqabadka xukuumaddan intay joogtay. Kabaradaha meela loo qaatay, tuulooyin baa loo qaatay, degmooyin baa loo qaatay, kalabeyd baa loo qaatay, xudun baa loo qaatay, taraax baa loo qaatay, xudun garoon yaroo lacagti inta la musuqmaasuqay deer yaroo la taagay baa laga helay, kalabeyd xoogaa guri degmaya xudun waxbaa laga taagtaagay, waxba lagama qaban. Halkana macal garoonna lagama dhisin, urur haween baan guri loo dhisin, magaaladan biyo gelina muxuu ahaa. Haweenka himilo ee degmada yagoori ee halkan nagu marti qaaday maanta, iyo gabdho iyo islaamaba aad iyo caruurba aad bay u mahadsan yihiin, aan ugu mahadcelinayna. Yagoori dadkeeda waa la wada garanayaa, waa waddani cusub iyo waji cusub aynu ka sugannaa, waddani baynu ka sugannaa. Allah subxaana wa tacaala hadduu ku guuleeyo, wuxuu diyaar la yahay waxbarashada inuu wax ka qabto, wuxuu diyaar la yahay caafimaadka, wuxuu diyaar la yahay biyaha, wuxuu diyaar la yahay jidadkeennan dodoon leeyahay. Ninkiina yagoori waddani maahow oo marba filin beera duubayow. Waa inoo 13 Noofeembar iyo maalinta codbixinta iyo natiijada doorashada iyo waxaad cod yagoori ka hesho taana taasan kale. Waxaan leeyahay warinina dumiya miyaanu u baahannahay? Dad meel laga soo kaxeeyey, dad la soo jujubay, dad guryo loogu tegayna, dadkan inay ka sharaf badan yihiin baan anigu arkaa. Xisbigii kulmiyana wuxuu noqday magaalo qalloocan, masbaa galay, ninkii mara waa makalaya, ayuu xisbigii kulmiya noqday. Degmada iyo tuulooyinkeeda iyo ummadda iyo dadku waa waddani, waddani soo ma nihin.